بقى رمضان كورستي شيخ احمد نور معالن عبد القادر او اه امام كمسجد كابو بكر صديق اي مقالده سياتل دلك مريكان كا وغورين شيخ ايا كهلايا سببتا كانت ان مالنتي كواد اي رمضان اي مسلمين تو اسكو خلافان. بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا مصطفى اجمعين دمان ولا لها قصيغا مقليو دن وي سلامي وخانا دهيا تقبل الله منا صالح الاعمال. arinta nur bisha sida ogsoon tihiin wadamada muslimka ee afrika ba lagama arag maalintii arbacada ahayd bisha 16 ay ahayd bisha juun laakiin waxa laga arkay mareykanka marka sidaas tartiibna waa ku soonay insha Allah ta'ala dadka kalena dhibaato arintaas ma laho maaynan arag iyagu maalinta ay dhamaaneysana insha Allah ta'ala haday naga hor arkaan iyaga ilaan xagga naga jiro naga qorax naga hor dhacaysa ay waan ku qasbanahay inaan la afurno hadii kalena anoo waa inaan sugno ila gabalku uu nooga dhaqo waa ka dambeynaa waa hadiiskii suumu li ru'yati waftaru li ru'yati dadka muslimiinta meel ay joogaan ba waa isku wada mid meel alla meeshii laga sheego oo dad lagu kalsoon yahay arkaan waa lagu soomayaa sidaas darteed insha Allah ta'ala maalintii 14/16 kaayd bay bilaabatay bishu isniinta dambe oo bisha juun 12 ay tahayna waa habeenka 7/20 ay u tahay dadkii arbacada soomaa wayahay doktor sheekh axmed nuur waxa bilowday 10kii dambe bisha barakeysan ee ramadaan marka fadliga ku jira bishan ma aragtay 10ka dambe ee bisha ramadaan bal adigoo soo koobay noo faafa fadliga ku jira bishan nuur waa adii aad buu u weeyahay waxana daliilku waa Allah subhanahu wa ta'ala quraankiisa waa hadlay inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri khayrun min alf shahr burabiliyahay wa bil habeen ku jiraay oo ka fadhi badan yahay 1000 bilood oo lagu qadaray 82 sano taas markaa waa janis weyn waa habeen mubarak ilaahay ku sheegay subhana wa ta'ala inna anzalnahu fi laylatin mubarak wa habeen ay soo dagan malaa'iktu wa habeen nabadgelyo wa habeen umurta la kala xukumo waxa lagu xisaabta soo socda iimaan doona marka rasuulku sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadeen ka fadliga badan ee leelatul qadr ee ku dhax jira wuxuu yiri ka raadiya 10ka dambe markay tahay 12 bishu 23/27/28 rasuulku sallallahu alayhi wa alihi wa sallam uu dadaali jiray suuna bisha inta kale uu dadaalin buu 10kan uu dadaali jiray guntiga ayuu adkaysan jiray taasoo laga wado inuu kasoo dheeraan jiray guriyaha iyo sidaas oo kale reerka waa kicin jiray waa noolayn jiray habeenka isaga ah wuxuuna leeyahay qofkii ku dadaalayo ku dadaal toddobada dambe waliba ku sii dadaal gaar ahaan habeenka 7/20 hadii Allah subhanahu wa ta'ala waafajiyo qofka oo ducada la dhahayna waxa weeye Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni oo rasuulku Aisha uu baray sallallahu alayhi wa alihi wa sallam دكتور شيخ احمد نور زكاه الفطر اي اسنا كوجره 10ka dambe ma aragtay bisha barakeysan ee ramadaan marka yaa la siinaya yu ku waajiba goorma ayaana la bixiya zakaatu alfitr horta waa rasuulka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba waajibiyay oo farada rasuulullah sallallahu alayhi wa sallam zakaatu alfitr sa'a min tamrin wa sa'a min sha'ir ala adl wal qur wal dhakar wal unsa wal saghir wal kabir min al muslimin hadith imam bukhari soo saaray وواجب رسولك وشيغي صلى الله عليه وسلم وحالا بحين يوى انتظى ضدكو اي قوتان ان شاء الله تعالى وحوكو واجب يا قف كستا او هبينكا إساقا أجوغة او اما كيدا شخيطة هبينكا إساقا حتى سلسكي اثمان عفان الماء اوركا كجيرا والاقا بحين جيري قف وين يا قف يرفق يا دمر قف كستو مسلمين تكتر سوائين لقا بحيو waxa la bixinayay taqriiban waa 3 kilo waxa la bixina waa cuntada dadku ay quutaan insha Allah ta'ala dadka la siinayo waa dadka mustaxaqiinta oo mutay oo masaakiinta aba la siinaya xilliga ugu haboon oo la bixinayay waa maalinta ciida salaada ciidinta aan wali la tukanin way dhici kartaa in maalin iyo 2 maalmood ka horna la sii bixiyo dadka waxa la siinayaa waa raashin sida raajixa ah hadii lacag xitaa la diro waa ogeyd dadku lacag bay dirayaan laakiin waxa haboon si khilaafka looga baxo in lacagtaas raashin lagu gabo raashinkaana loo qaybiyo dadkii mutay maalinta ciida salaada intaan la tukanin maalin iyo koorna waa la bixin karaa